بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله تعالى ونكو سؤالنا نن سياسي محمد عبد القادر قروفو لنكساو مدن يا كدواو برنامج التلفزيون كسومالي شانل او كي وراي سدان او دي نصيب ولتي ونكو نكي سؤالنا باش درير وين كوم غوبلادكا او يو سوبيان دنيغ ان سودا اي فكرد تيديو وليو كو وددان قابك يو ان سوبيان غوبلوين كيو شيغدايان انتيو دونين يفدان او كنت نين فافاهي بسم الله الرحمن الرحيم مركن كورويتو فرصه قاليقه او تلفزيون كا سومالي شانل اسيدي أهلاً كمحبنا غير مارك اللامات سؤال أدي وراي ستي بيالها جرير وين أما دولود قوالات كا جبا شبال استيت قوالات يول ليان سقال قوالوان ورينا إنشاكني سقال كاس قول نويك كويانا هيران شبالة دهاء شبالة هوسة بنادر باي بقول جدو جبة هوسة جبة دهاء سقال كقول يوك كويانا انت اسوا تاي مدنى مدى سقال كاس قول كويانا سقال كقول اسشاكتين سدي ام اقنا لح قبل أي إسكالها قومي ده تيجي اليوم رفلا قبلوين أو قبلوين كرايان ما إيه قو ما إسكالها مرنا مش هكذا قوميت كلا أو تيجي اليوم رفلا اللي أو يانا لك سوس اسم معروف عن تنيون معروف عن إيه طيب قبلك كلا وايد أنا أنت شاكتان ما يصير قصة بي أنت شاكتان قبلوين أو تيجي اليوم رفلا إسكالها رنتي قبلوين قد تيجي اليوم رفلا إسكالها أدلته waa gobolooyin ka aan hadda keen sheego waa digil ee mirfle markii aad la tana dadka jareer weynaha ah waa ku fasalmeena digil ee mirfle waa dad aney hadda keen warma nin digil ah nin digil yaa ah laakiin markii aan xisbiga jareer weyna ama qoomiyadas jareer weyna barnaamijka al mas'uulka ka ah hadda aan ka aha walaagi kalifi way eta wal digil imir fla ku koy jareer weyna hargeysa ma degan hargeysana ma sheegana jareer weyna putland ma degan putlandana ma sheegana jareer weyna meel uu degan yahay u sii leeyay inta degan kale oo soomaalida oo degan oo dhagna dad iyo hadhawayeen ma ka faylahayna maddi oo beelaha masxuumiida digil iyo marifla iyoonay jareer weynaha dad kale leeyay magaca oo digil iyo marifla oo ka midaysan tiin oo marna xukun goboleed isan ku soo sootaan maadaama anna nan digil aha adalata oo digil iyo marifla aan dhalati ma ka faylahayna digil iyo marifla isan maamul goboleedko isan soo sootaan ما يزين كديدي سبب تأسين كديدي ما يت سؤال آت يو آت إن فيلم واي وينو وينين ديدي بركة واي كين شغاي إن أنا نن دقل آه حدنا آه أفهين كا دولت قبلت كاس دقل يوم مرفلة برنامج شو واي نقدر برنامج شو إنك قنع وايني سبب تأو آه مركي دقل يوم مرفلة dagaalada Soomaali ka bilaawdeen kuna dhamaan tahay digil iyo marfle hay maddi una aragne xaqla duuf sidaa oo ilaahay haddana teeginta xaqla duuf sidaa ilaahay hadda teeginta digil iyo marfle baarlamaanku way kaliya boqol iyo something ka kaliya hadda dawladda GFG dahayti iyo isbahaysi madda iska darsameen jabuuti baarlamaanka digilla mir boqol iyo something ka leey boqol iyo something markii uu iskileeyo waa in digil lahaadaa marka lixdan iyo something digilkiiyaab lixdan iyo something haysan digilkii iyo lixdan iyo something haysan jareer jareer weynahan aragoyto
ila iyo dhulkaas oo dhan u sii degin. Waana diidnay, waana ururkaas aan suubiinay, waana digil imirfulaha aan ka bannay xaqduubsiga dartiis iyo ururkaas suubsan. Ururkan waa urur sharciyeysan, united nation geega ka sharciyeysan, ururka ururkii sama la dhahayo shirarka caalamiga ka qayb gal waay guddoomiyihii hada jiray maxamed ramadaan arbow guddoomiyihii hada jiray ilaahay naxariista janaasiya amiin. Sidaas daraadiye iyo una digil iyo marafle barnaamij show in diidni oo xisbigu una suubsan weliba waa in sheegaya dadki jareerta oo digil iyo marafle ilaahay hadda dab roogo hafiiriyooy horta dadka jareerta oo digil iyo marafle ilaahay hadda dab roogan haddayeeg walaagii xibno iyo ka heleen inta wasiirada la kaalay inta oo baarlamaanka ka heleen haddayeen haddii iyo diidayaan jareer weyn inaa iyo ka beeran iyo diidayaan yaqa xisbu kala suubsadeen xisbiga tukulish billaah suubsadeen yani xaqdu ha weydiisadeen markaan xaqayna oo la duufsaday dartiis iyo digil iyo marafle in ka bani ururkaasna in suubin iyo haddana ka teegan mudane madia saasadan sheegtay digil iyo marafisad buursiyan iyo suubsidii saas aawadii aan ka banni adlata ummadda digil iyo mariflaha taas ma qobta qoomka bini aadanka way ka dhaladay jilac jariir wal dhaladay waay wal jir waay cad iyo midowna wal jir waay hadda waqti xaadirkan haddii roogna madiada jariir weyne adata maasar buursi ku suubsatay ada masxag xaq oo marna ada diidii aawadii oo aan diiday dadka shiidlaha ee oo suubsaday xukun goboleedka dadka shiidlaha oo xukun goboleedka suubsayaan horta dad walaalahayna ee waaye waana ictiraafsagna hadhowaayaale ayidsigna dayib waaynaa ka ayidsignaa waa dad jareer ah waa dad isla mabda'a iyo hoola un ahayna dhanna ka haayaan waa dad xaqna inla inaa iyo suubsadaan xukun goboleed iyo ungaaray maamul goboleedka oo haddiisan wadaan itajeeyi doontaan itaa u meelo ku suubiyaasana oo marna xarun unku weelo doontaan maamul goboleedka una hadda suubiin wayna jeeye meel anaan kiin sheegay la jeeyey dadka roogo aan iyo la degagna anii hadajiyi kiinkana nagayeed anii hadajiyi weliba igoo dharsho haddaa oo hadakan kiirinyo inkooyan anii hadajiyi anii hadhawaaye oo dhulka ka dhawaaye marka haddii arrinta eto langada hadajiidi inaa usu ka dhac haddii arrinta eto waaba in isla roogni ba maayo waa inaa jeeye meela ana kiinshaagi jeeye intuun gobol ana kiinshaagi meeli aan fadaa ku jeeye maamul goboleedka mudane maamul goboleedkin mad isan soo bideen maamul goboleedka madaweyne in soo bideen maamul goboleedkin xildhibaana iyo wasiire soo bideenaa maya maamul goboleed marka la suubiyow ma aha intii la dhiso koow xildhibaano la suubiyo inta xildhibaano lan suubina sharciga madda la suubiyo sharcigaas marka dhammaada xildhibaanooyinka madda la suubi xildhibaanooyinka sharcigaasi iyo ogolaadan wada wagacan markaas ka dambe ley madaweyne may doorodaa kaas waaye dowlad hadda dowlada iyo adduunyada ka jiraan dowlad kasta charter iyoan qoron dastuur iyoan qoron nidaam iyo lata nidaamkii dowlad hibilay lata dowladdu maa in lahaada waay tii saas camala la toocata jareer weyne dowladdaas jubba and shabelle state xaaliyan madaweyne iyo lata laakiin sida inka dhaqsiya badan oo isbuucun jamaatun hortayn eebo waay la suubiya baarlamaan waay la liiska weyre xibnaha jareer weyne oo dhanaa la liiska weyre war liiska qalaafsanyana ma ah wasiiradii la suubiya war liiska qalaafsanyana ma yaal laakiin haddii aad lata yani dowlad hibley nidaam shaasad ama digil iyo milifle nidaam shaasad ayaa isaga nidaamkii maysan ahaaye macalasaf shadiid yani markaas nidaam dadow aan walka dareera mudane ma ee fikraday taasay su-aalaanka su-aalii dhinagaas man socota digil iyo marafle soo suubsaday ma in suubi waayteen ma ee fikradda tiiday maalasaf baay iyo bakool iyo gedo iyo shabeelada hoos iyo lamada jubba sidiila tilmaamow xukun goboleedayaal badana la suubi oo waddanka laka dhex suubiyoy mis kale banaanka ay ka suubiyoy sida isiinba hadda in suubsateen lixdaas gobol haddaana kiin sheegohoy way ka hargamooye niman oo digil iyo marafle ah sidii aan aragnay oo telefishinka mis meelkaas unaan ka aragnay hal inta laka ixtiraafi lamaba inta laka ixtiraafi sida uk ku kooyan
hal maraykanka la ka dhisi halna soomaaliya la ka dhisi kama malik yaabe inta soomaaliya dhatiye la ka dhiso xukun goboleed kale oo marnay digli mirifle sidaan ka lii doontaan marka maadaama isina dhulkii digli mirifle tun gobol ayoo sheegadooyaan koonfur galbeed soomaali digli mirifle la leeyahay oo isina qad ka siin ka jira sidii aragii warqadooyinkiin sagaal gobol sagaal xidig siin ka qoran marka sidee ka heli oo heliskiin seeka dhiyay mishaagdooda isin iyo digli oo marifle su-aal aad iyo aad ilfaylan waaye jawaabtiyiina meel dheer meel ku weydiiya soomaalidoo dhanba musha digli marifle soomaalidoo dhanba haddii xaq lagu birmo wiilshee saasaan qasanaadaas soomaalida oo dhan haddii xaqa lagu birmo wiilshee saasaan qasanaadas xaqa ma rabno xalaa rabna la eray madaxweynihii jabuuti shirkii carti la ka dhisaayay xalkii miiliin dhammaada la ogi ilaa iyo hadda wal galan la kahaayo tan in ka dambeyta sheekh shariif waay in hadda gabaabsi waay idan wal iyo haayta ma leh digil iyo mirifle inta isteed iyo suubsadeen haddaayay way ka dhahayani una way ka tirsannaa dad digil iyo mirifle ah laakiin sistemka digil iyo mirifle wala in wado iyo cunanim cuntisa ma waaye diidni sidaasaa xisbigu usuubeen marka waay qasab eh oo qasab eh oo cidna alka toogaana in miiska iskala koyno kulli dii xaqin xaqo nin walba aqsheeshaal qaadado laakiin ma dhihi doonto mana dhiyaaso uni digili iyo mirifle uni lena isaga militan barnaamijka kaas miyaala meeli anana maabliibo lita gobol digil iyo mirifle male anaad weli afkay ma ka dheegnaadi uni way inaa beelaha jareer weyne oo intaas gobol degan waa inaad diyaarin inaa dadkii shalay una hadda iinay oo haka dhawayni inaad soomaalinimo in kala dhaqaqno wal qaybsano xaqa qaybsano si xaq walleeg maamul mudane mayka su-aalay suldaanka jareer weyne axmed yuusuf oo inta koor ku wareysanay soomaali channel oo xukun goboleedyaalkan la su-aalay wa eray dad maskaxdii oon deganayne mise kale marna laablakac qobaan mise kale caatifo wada ya marna suubiyaan fadaayaan xukun goboleed maylana isdadiyeen mayka rafadi suldaanka say oo marna jareer weynahan laladi kelmadaha uska hadalay awalan horta suldaanka aad iyo aad aan umahadsanay waana ictiraafsanay suldaannimadiisa sida in jareer weyne sida dhan sababtoo ah ninka markii usu qadiyadda usu ku waramaawo xilka oo asi markaas usu haayo waa inka daraana xilka la weliba axmed garay aada baa umahadsanay waa ku waramay qadiyadda ummadda jareer weyne oo dhana ku waramay oo nadiif ah waa suldaankii jareer weyne ani ictiraafsanay barnaamijka kale oo maamul goboleedka madhisaan uusa eri hadda suldaan yacni waa oda dhaqameed suldaan oda dhaqameed waa suldaan nin nabadda ololooyaa waa suldaan walaagii dhib ee ninkii diidaa waa unan siyaasiyiin suldaannimadiisa ictiraafsan laakiin waa in isku kooyi kornee suldaanka hoolitiidiis iyo siyaasiyiinta hooliyo la weywa suubiini maamul goboleedkii usu diidinaayo una suubiini haddana mani diidin yacni una baaba suldaanka erinyoosha yadi walaagii suubiyeen usu ma diidi karo taayib mudane way kallahaa ummaddan oo jareer weyne maddii xukun goboleedkan asan hadda suubadeen wadaan maaliyadeetaan kala doontaa ila meela maaliyada aan baahanta haddee afkaafeed ilkoogaa tiriya afmee ninka maddii us wal suubsado kulley iyo kulley meel la higsadahay haddii aada ilata meeli aada higsadahayd meeli aada dhaqaale la koosiyaa dagaala maa artay meeli a hubla koosiyaa in sheeg haddii aada lata wal siyaasad ka salaysan ma taas macnaha mal dahanta may su-aal kale ka weydiiyey afartaas beelood iyo barka jareer weyne haddii atiin isida heer xamar isida qaar kale lamid ah way ka jiraana afar beelood iyo barkaa ka jiraana